بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلى ما هذا سكله ما هذا إلهي كسبكو وحن رواهل كان إنان كتشيديو بيان كهض ليا ما كسر أبسن جودهان حالة الدجاجة هذا إس إس سي خاتمه يجارهان وربحين كو بيسا dagaal kii shalay magaalada ka dhacay ee dhaxmaray ciidamada xaqoodeerka SSC iyo maleeshiyaadkii Musabbiix Cabdi. Intaan warbixinteeda gudagelin, waxaan jeclahay dad fara badan oo birmigeyda ah oo deegaanka u dhashay oo rag iyo dumar leh baa ku waxyeeloobay duulaankii qaawanaa ee Muuse iyo rajiimkiisa ay ku soo qaadeen deegaanada SSC. وحان هالكن تعسي ودريا دمان هلدي دت كوحي اللوبي دولان كاس وسوق هذه مصبيحة كل انتي دجال كبار كه وكل هرتجي دت كبنام بحياة شاها أما كل انتي دقين تيس دبتشو جاهد مدرس جدا برادة موسيقى ودي مجال الأسعانات وحان لاي هاي انت كل ما تلاه هون حارستو انت كل هوا عن تلاه سبحانه وتعالى بوجدايو inti uu ku barakacdayna iyagoo bad qaba Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku soo celiyay guriyahoodii oo aamin ah. Shalayto waxa dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Lascaanood, wuxuuna ku fiday dhul dhan masaafo 100 km ah. Dagaalkaas masaafada inta la ka dhacay sababtiisa waxa lahaa Musabbiix Cabdi. Waayo Musabbiix Cabdi muddo 8 bilood ah uu dagaal ku waday iyo duqeyn magaalada Lascaanood iyo hareeraheeda. Muddada inta leeg Muuse waxaan waana waa diiday hadii la yiri xabada Jooji oo Soomaaliya dowladaha deriska beesha caalamka iyo wax gaar ah oo Soomaalida isku dayeen Muuse Biixi Cabdi waa diiday inuu duulaanka qaawan iyo tacdiida uu joojiyo. Tacdiida Muuse uu sida isdaba jooga u waday waxaa ka dhashay in dadka deegaanka ahay ay go'aansadeen inay tacdiida Muuse iyagu gacmahooda ku joojiyaan. Sidaa daraaddeed shalayto dagaal baa ka dhacay saldhigii uu ka deganaa deegaanka kan ee Goojacade. Dagaalkaas waxaa qaaday ciidamada xaqoodeerka SSC iyo Hiil Harti. Dagaalkaasi waxa uu bilaabmay 4:00 habeenimo taariikhdu markii ahayd 25 Agoost, wuxuu soo afjarmay 8:00 subaxnimo. dagaalkaasi wuxuu soconayay 4 saacadood buu soconayay. 4 saacadood dagaalkaasi waxa uu sababay jab weyn oo soo gaaray maleeshiyadii Musabbiixi oo ku soo ururiyay qaabka beelaysan ee ku sugnaa agagaarka Goojacade. Maleeshiyadaas waxa soo gaaray jab weyn oo runtii la oran karaayo wuxuu noqon doonaa jab taariikhiya oo aan hore uga dhicin geyga Soomaaliyeed. Ciidan 2-3 sanood la ururinayay, la tababarayay, oo lagu barbaarinayay nacaybka iyo gumaadka dadka deegaanka kan baa meesha ku sugnaa. Dadkan dulqaad fara badan ay sameeyeen kadib waxay go'aansadeen in ay joojiyaan, gacmahooda ku joojiyaan Muuse. Caqliga iyo garashadu waa ka maqan tahay. Waxa uu garanayaana waxay ahayd inuu wax dilo oo wax burburiyo. Sidaa daraaddeed luqaddii uu yaqaanay baa dadkan go'aansadeen inay kula hadlaan, iyadiibuna fahmay markii ugu dambeysay. Luqaddaasi waxa weeyaan in Muuse la tuso in burburka laga jawaabi karayo, in dilka laga jawaabi karayo, in gumaadka laga jawaabi karayo. Laakiin burburka iyo dilka iyo gumaadka anagu maan u geysan dad shacab ah oo aanu derisnahay ama si kale aan dhibaato ugu geysanay. Waxaan la dagaalannay maleeshiyaadkii uu ku sheegay milatariga ee ugula baxay ciidamada qaranka baan dagaalka kaga hortagnay aan, Ilaahayna waa naga guulay. Natiijada dagaalka ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lagala wareego saldhigeedii ku yaalay dhammaan gobolka Sool, laga soo bilaabo Maraaga ilaa iyo degmada Guumays la yidhaahdo. Saldhigeedaas waxaa lagula wareegay wax ka yar 6 saacadood baa lagula wareegay dhammaantood. Muuse iyo ciidamadiisina waxaa ku dhacay jab iyo naasabeel ay ka sheekayn doonaan jiilasha dambe
deegaanada SSC iyo kuwa gobolada waqooyi ee Soomaaliya intaba ma ahayn waxaanu dooranay ma ahayn waxaas inay dhacaan waxaanu jecelahay waxay saahayd waxaanu ku khasbanaanay inaanu fallo si aan u joojino tacadiga mooso dadka ay u geysanayo dagaalkaas ciidamada SSC ee xaqoodirka ay wax ka soo hoyeen guulo waaweyn oo la taaban karayo waa igu horeeyso in laga sifeeyay deegaanadii oo dhan maleeshiyaadkii Muuse Biixi sidoo kale Muuse Biixi waxa lagu sameeyay wax loogu yeer karayo dabka dhigis ama hubka dhigis ciidankiisi uu meesha ku soo uriyay dhammaanba hubkii ay siteen cuslaa waa laga reebay waxna waa la gubay waxna waa laga qabtay marka magac kale oo aan ugu yeero ma garanayo waxaan ku sameeynay Muuse ciidankiisi ama meesha kaga dhacay dabka dhigis bay ahaayeen waxaan isleeyahay qofka noocaas oo kale ah ama ciidanka ka amar qaadanaya Muuse Biixi caqligiisa ku shaqeynaya in dabka dhigis lagu sameeyo ay waxay ahayd maslaxad u soo hoyatay mandaqada waqooyiga Soomaaliya iyo geeska Afrikaba waayo qofka haddii aan caqligiisu qabanayn shuruucda caalamkan aan u hoggaansamaynin dhibaatadiisu cid kasta waa u dambeyn doonta haddii Ilaahay ka dhigo maanta wuxuu ku bilaabay shacabka SSC laakiin waxaa suuragal ahayd inuu meelo kale dhibaatada ka geysto marka waxaan is leeyahay shacabka SSC waxay sameeyeen dan guud bay ka shaqeeyeen ninka daalimka ah ee kirigitaliska ah dadka inay ka qabtaan oo maleeshiyaadkiisi ay ka dhigaan kuwa sacaboolaya waxay ahayd maslaxad guud bay ahayd waa ku mahadsan yihiin ciidamada xaqoodirka SSC arrinka ay sameeyeen wax shakiyo kuma jiro Muuse inuu weli u hamuun qabo dagaal oo uu doonayo inuu dhibaato kale sii geysto laakiin gacmihii uu maanta ku geysan lahaa dhibaatadu waa go'an yihiin Muuse Biixi mana u suurtagal aha inuu si yar dhibaato u geysto hadii Ilaahay kale insha Allahu Ta'ala haddii Muuse uu isku dayo inuu dhibaato geystana kuwii shalay dabka dhigista ku sameeyey waa u diyaar waana sugayaa insha Allahu Ta'ala hadii Ilaahay ka dhigo waana soo dhaweynayaa Muuse tacadigiisa haddii mar kale la soo laabto inaan ka horjoogsano insha Allahu Ta'ala hadii Ilaahay raado waxaa kaloo meesha ka dhacday dagaalkaas in lagu qabtay maxaabiis aad u fara badan oo aan tiradooda la soo koobi karaynin maxaabiistaasi waxay isugu jiraan kuwo iyagoo dhaawaca la qabtay iyo kuwo iyaga oo badqaban waxba gaarin la qabtay maxaabiista la qabtay ee dhaawacahi waxa weeyaan 24 maxbuus weeyaan waxaan hadda lagu dabiibayaa oo lagu daryeelayaa dhaawacyadooda isbitaalada kala duwan ee magaalada Lascaanood waxaa kaloo Muuse laga qabtay 218 maxbuus oo badqaba oo aan waxba qabin maxaabiistan waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood maxaabiistaas horena waa sheegnay haddana waa ku celinaynaa waxaan u dhaqmi doonaa si binaadmin ay ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah waxaan u dhaqmi doonaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta iyo habdhaqanka dadkan ay iska leeyihiin ay caad u leeyihiin baan u dhaqmi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo maxaabiistaas waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsanahay inay ahaayeen dambiyeelayaal dagaal waxay noogu eedaysan yihiin in ay dambiyadii ka dhacay deegaankan iyagoo mas-uul ka ahaayeen gacantaan ku haynaa waa soo qabanay haddii Ilaahay yiraahdo waan raggii ugu sareeyay ciidamadii maleeshiyaadka ah meesha joogay markii la soo qabtay cadhadii aan u qabnay iyo dhibaatooyinka dadka ay u geysteen kulamaan aan dhicin waa isxakamaynay sidaa daraadeedna waa badbaadinay waxaana ku siinay hay-adihii u xil saaraa maxaabiista inay daryeelaan iyagaana gacanta ku haya maxaabiistaas guud ahaan insha Allahu Ta'ala diyaal ka dhigo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo la soo khalday oo dhibaato fara badan iyagu geystay laakiin aan ballan qaadanay anagu inaan wax dhibaato ah loo geysan ee la waafajin doono sida shuruucda caalamka ay sida shuruucda caalamka u tahay ay qabtaan ma waafaqsan tahay waxaan jecelahay insha Allahu Ta'ala diyaal ka dhigo inaan ka mahadnaqo dhowr qodob waxaan u mahadnaqayaa mahadda koowaad Ilaahay mahadda labaad waxaan u celinayaa xukuumadda ama dowladda Puntland iyo shacabkeeda dowladda Puntland waxaan uga mahadnaqayaa isgarabtaagii ay shacabka isgarabtaagtay markay soo barakaceen ee deegaanadeeda soo galeen aad baan uga mahadnaqaynaa waana ku amaanin hadii Ilaahay kale insha Allahu Ta'ala waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa shacabka Puntland isgarabtaagii dhinac walba lahaa ee gees walba taabanayay ee ay ka geysteen halgankan barakacayaashii iyo dadkii soo qaxay ee deegaanadooda gaaray
iyo salaadiintii joogay muuse dagaalkaas wuxuu qorshihiisu ahaa inuu ku soo laayo oo man ku soo qaqabto dadka shirka ka qayb galay oo ismada ugu horeeyaan ilaahay fadligiisa dadka shacabka ahi muuse way ogaayeen dhagartiisa way iska difaaceen waxa halka ka bilaabmay dagaalka aad aragteen ama aad ka warhaysaan ee muddada 8 bilood ka socday magaalada Alaascaana waaxigeeda dagaalkaasi dagaal noocay buu ahaa dagaalkaasi waxa hadda hal dhinac ka soconaya oo muuse weerar yahay oo muuse nabad diiday oo muuse wada hadalkii diiday oo muuse wax wanaaga oo kasta ka raad gatay wuxuu geystay duqeyn wuxuu geystay barakicin wuxuu geystay dil aan loo aabayeelin oo haldoorkii deegaanka intaasoo qof oo kamida uu ku dilay iyagoo gogoshooda jiifa macna ma samaynayso muuse intuu qof dilo isagoo ka tacsiyay haddana waad wada ogeydeen abwaan jaamac keedii oo ahaa abwaan weyn oo soomaaliyeed muuse biixii iyo maleeshiyaadkiisa madfac ku dilay isla mar ahaantaana muuse wuxuu yidhi iyo maleeshiyaadkiisu waanu ka xunahay dilkaa loo geystay isagoo meelo kale u saaranaya dilka in laga geystay jaamac keediya cilmi abwaan jaamac keediya cilmi waxaa dilay oo aan caddaynteeda haynaa maleeshiyaadka muuse biixi cabdi maalintii uu dhintay abwaan jaamac keediya waxaanu ballan qaadnay in gacantii abwaan jaamac keediya dishay iyo dadkii ka horreeyaba aanu jari doono maragmadoon weeye gacantaa shalay waa jarnay fadligan ilaah baa iskale subxaana wa tacaala dhibaatooyinkii muuse biixi ka geystay laascaanood iyo deegaanada ssc waxay ahaayeen dhibaatooyin aan geyiga soomaaliyeed hore uga dhicin magaalo la duqeynayay 8 bilood si joogto ah loo duqeynayay madaafiic lala dhacayay hubka noocyiisa kala duwan loo adeegsanayay shacabkeedii la barakiciyey isla mar ahaantaana loo diiday inay ku soo noqdaan guryahoodii iyo magaaladoodii waxay arrimahaasi ahaayeen arrimo runtii ugub ku ah taariikhda geyiga soomaaliyeed hadda ka hor waxaan sheegay in soomaaliya intay isdilaystay ee dagaalada sukeeye ka jireen aanay ka dhicin waxa magaalada Alaascaanood ka dhacay oo kale waayo ma jirto magaalo soomaaliyeed marka laga yimaado dagaalkii ka bilaabmay magaalada Muqdisho 1990kii marka laga yimaado magaalo soomaaliyeed oo 7 bilood madfac la dhacay oo la duqeynay si joogto ah oo ugu yaraan 300 ilaa 350 qof laga barakiciyay geey Soomaaliyeed kamay dhicin isla maalinta waxaan sheegay anigu in dhibaatada loo geystay dadka iyagu ay ahayd waxaan hore loo arag maanta waxaan sheegay inaan ka jawaabi doono oo aan kaga jawaabi doono waxaan hore loo maqal Soomaalidu waxay tahdaa ninkii waxaan la arag lama arag kugu fala dadka maqal baa lagu dhigaa waxaan ballan qaadnay in jawaabteedu ay noqon doonto mid aan hore loo maqlin waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay in jawaabteedu ay noqotay waxaan hore loo arag oo aan hore loo maqal hore looma maqal in gaadiid dagaal oo 150 gaari iyo gaadiid dagaal in hal goob lagu qabsado hore ogomay dhicinkayga Soomaaliyeed in maxabiis Soomaaliyeed oo tiradu ka dhaafsa 250 maxbuus lagu kala qabsaday hore umay dhicin in 2 saacadood iyo waxaan dhaamin lagaga sifeeyo maleeshiyaadkii 15 sano joogay deegaanka masaafo leeg 100 kilometer waxa soo dhameeyay waxa weeyaan tamannigii ama wixii aan sii rajeeyay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo xaqiijiyay waa la maqashi aan sii sheegay Muuse tii iyo midba midaas sugeysa hadii Ilaahay kariyo insha Allah ta'ala dhibaatada inta leeg deegaanka ay soo gaadhay wuxuu u baahan yahay oo qof kasta uu dareemi karaya in loo fidiyo gargaar degdeg ah gargaarka degdeg ah in la soo gaado dadkii barakacay oo banaanada jiifa waxaan codsiga gargaarka waxaan u direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo madaxdeeda hoggaaminaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan kula baaqaa u direynaa beesha caalamka iyo dowladaha deeqda bixiya in dadka ay la soo gaareen gargaar degdeg ah waana mas'uuliyad cid kasta meesheeda ku haysata ama ku saaran way hadii Ilaahay kariyo insha Allah ta'ala waxaan kala ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba in la soo diro kooxo baara dambiyadii dagaal ee Muuse ka geystay deegaanada Tansool Sanaag iyo Cayn waxaan kala ugu baaqaynaa inay soo diraan dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ah dad ku takhasusay oo khubaro ah
walxaha qarxa iyo sidii loo suulin lahaa waayo goobaha dagaalka iyo magaalada gudaha waxa yaala een waxyaabo qarxa iyo gumciyo gantaalo aan weli qarxin oo xilli kasta sababi karaya dhibaato soo gaar dadka shacabka ah dadka shacabka ee magaalada ka barakacay waxaan ugu baaqayaa inay joogan oo ay ku soo noqon magaalada inta laga sifeynayo waxyaabahaas nolosha khatarta gelinaya hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah ta'ala sidoo kale waxaan dowladda federaalka ee beesha caalamka ka codsayna inay gacan ka geystaan dib u dhiska magaalada Lascaanood taas oo soo gaaray burbur xoog leh oo saameyn ku yeelan doona nolosha dadka magaalada ku nool waxaa la duqay hospitalkii guud waxaa la duqay hospitaladii gaarka loo lahaa waxaa la duqay masaajidadii waxaa la duqay iskuuladii waxaa la duqay goobihii dadka noloshooda kaabeeyay oo dhan baa la duqay sidaa daraadeed waxaan markale ku celinayaa beesha caalamka dowladda federaalka ahiba inay ka qayb qaataan dib u dhiska burburkii soo gaaray magaalada Lascaanood qodobka ugu dambeeyay aan xusayaa waxa weeyaan khudbadii Muuse Biixi uu maanta jeediyay waxaan halka ka cadeynay anagu hadaan nahay maamulka SSC khaatum iyo shacabka iyaguba uma socono dhul iyo deegaan aanan lahayn dhul iyo deegaan aanan lahayn uma socono kumana xad gudbeyno cid kale waxaanu xaqiijinaynaa inaanu sugno amniga iyo xasiloonida dhulka aanu gacanta ku hayno hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah ta'ala sidaa daraadeed Muuse Biixi waxaan u sheegayaa maanta wixii ka dambeeya isku day kasta oo Muuse ku damacsan yahay inuu ku dhibaateeyo dadka darafyada deegaankayaga degan in aanu kaga jawaabi doono sida ugu adag ama sida ugu habboon ee aanu ku qaban karno dhibaatada uu geysanayo qodobka u dambeeya ee bayaankayga waxaan xusayaa ama aan ku soo qaadanayaa khudbadii Muuse Biixi uu jeediyay maanta khudbadaas waxay ahayd khudbad aad iyo aad u foolxun oo aad dareemayso Muuse inaan weli caqligii u soo noqon waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba annagu uma socono dhul aan dhulkayaga ahayn shalayto ciidamadeedu waxay awood u lahaayeen in ay galaan goobo fara badan oo gudaha u ah deegaanada ka baxsan dhulkayaga shalayto waxaan awood u lahayn inaanu dhibaatooyinkeena loo geystay aanu ka geysano deegaanadii ciidamadu ay gaadheen ama ay dul tageen waanu xakamaynay ciidankayaga waa ku guuleysanay haddaba Muuse wuxuu ku baaqayay inuu soo celiyo dagaal dambe oo uu nagu soo qaado dowladda federaalka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqanaa inay markhaati ka ahaadaan Muuse inuu soo wado duulaan hor leh oo uu doonayo in dhiig hor leh oo Soomaaliyeed uu ku daato annagu ma jeclaysanano mana soo dhaweynano dhiig isku daato oo Soomaaliyeed weel Soomaaliyeed isku dhinta ma soo dhaweynayno wixii shalay dhacay mas-uuliyadana Muuse iskale haddeertana waxaan ugu baaqanaa inuu ka waantoobo colaadda uu hurinayo wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh